السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkanina waa Duuli Media. Caafimaadka nafsiga ahi wuxuu dunida maanta ka yahay xaaladaha ugu badan ee lagu cabasho badan yahay. Sidoo kale taariikh fog ayayna saynisyahanadii kala duwanaa ee dunida soo maray bilaabeen in ay baaraan xaaladaha qalqalka ee maskaxda ku dhaca, calaamadaha lagu garto iyo daaweynta. Haddaba ragga taariikhda fog ku leh aqoonta aadka u badan ee ilaa maanta aan wax lagu beddesho la helin ku lahaa waxaa ka mid ahaa saynisyahankii weynaa ee Muslimka ahaa ee Ibn Sina, oo taariikhda reer galbeedka qoraalladii kala dambeeyay ee magaciisu isbedelada galay awgeed aakhirkii loo yaqaano magaca Avicenna. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Cali al-Xuseyn bin Cabdullaahi bin Xasan bin Cali ibn Sina, oo ahaa caalim iyo dhakhtar Muslim ah oo cilmiga caafimaadka wax badan ku soo kordhiyay, waxaana isir ahaan uu kasoo jeedaa kuna dhashay magaalada Bukhara oo iminka ka mid ah dalka Uzbekistan, wuxuuna dhashay sanadkii markuu ahaa 980 miilaadiga. Ibn Sina oo ka mid ahaa haldoorkii calanka u siday saynisyahanadii qarniga iyo mufakiriintii xilligaa ee dhakhaatiirta u aqoonsatay casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka. Waxa uu qoray in ka badan 450 qoraal cilmi oo ay ka badbaaday 240 ka mid ah, kuwaasi oo 150 ka mid ahi ay cilmiga falsafada ahaayeen, 40 kalena cilmiga caafimaadka. Taariikhda reer galbeedka waxa ay ku tilmaamtaa amiirkii dhakhaatiirta iyo aabihii caafimaadka casriga ah ee qarniyadii dhexe. Xaaladaha caafimaad ee sida gaarka ah ugu abtirsada waxaa ka mid ahaa ama loo aqoonsanaa Ibn Sina inuu ahaa saynisyahankii ugu horreeyay ee ogaaday sababaha jeermiska keena iyo saynisyahankii ugu horreeyay ee cilmiga caafimaadka kusoo dara calaamadaha lagu garan karo dhagaxaanta ku dhiga kaadi-heysta ama dhagaxaanta ku sameysma kaadi-heysta. Sidoo kale wax badan ku soo kordhiyay garashada, dabiibista iyo xanuunada nafsiga ama loo yaqaano cilmi nafsiga. Ibn Sina wuxuu sidoo kale la tacaali jiray xanuunada ku dhaca dhimirka isagoo aad ugu takhasusay, waxaana lasoo wariyaa inuu Ibn Sina daweeyey nin bukaan ahaa oo qabay xanuunka dhimirka oo isku arkayay inuu lo' yahay. Ninkaasi wuxuu dadka ka codsan jiray inay gowracaan, isagoo markii dambe go'aan ku gaaray haddii aan la gowracin inuu cuntada ka soomi doono. Ibn Sina ayaa ku yiri qoyskii ninka ka dhashay, lo'dan waa caato, si loo gowraco waa in la baaniyaa muddo bil ah ama kadib ayaa gowracayaa. Ninkii xanuunsanaa oo lo'da ismooday ayaa bilaabay inuu cunto fara badan cuno. Intaas kadib Ibn Sina ayaa ninkii siiyey dawooyin maskaxda dejiya, isagoo ugu dambeyntii sidaasi ku dawoobay ninkii kuna caafimaaday. Ibn Sina wuxuu ku dhintay magaalada Hamadan ee dalka Iran sanadka markuu ahaa 137